bahda qalinlida Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kana qayb galaya barnaamijka soo bandhigida buugaagta ee Garowe sanadkii sanad lagu qabanayo ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigeen habka qoraalka afka Soomaaliga iyo buugag ay uga hadlayaan guud ahaanba afka Soomaaliga. Jaafar Macalin Maxamed ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa inoo haya. Bandhigga buugaagta Garowe oo maalintii labaad si habsami leh uga socda xarunta jaamacadda Puntland State University waa sanadkii shanaad oo Garowe lagu qabanayo, iyadoo lagu casuumay aqoonyahanno, abwaano iyo qoraalayaal ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Abwaanadii iyo qoraayaashii madashaan ku sugnaa ayaa ka sheekeeyay sida ay ugu dhalatay inay wax qoraan iyo waxa ku kalifay. Buugaag badan baa qoray, anigu waa ku raaxaystaayo markan xaaqo oo inanka ilahaasaa iga xanaajiya wax qora. Waxaan doonayaa markii aniga dad badan baa iga dambeeya inaan fursad siiyo. Waa muhiim inaan ka hadlo garanaysaa buuggan, talana waa lasoo siiyo. Waxaa la yidhi mikrofoonka haddii lagu dhiibo meeshu bagri waayo lagama qaaday si faac u hal. Eregan waxaa lumiyey ama magacan inan baa idhahday waxay tirintay mar ii tii waxaa lumiyey quruxday. Waxay door maarin ah oo madow, waxay marsatay kiimiko cadaan bay noqotay, haaraa ka soo baxay, nabraa ka soo baxay, nimankii baa gursan waayey. Magaramasaay waa la nacay markaasay tiri waxaa lumiyey quruxdeedii asalkeedii baa lumiyey, qisooyinba ku jira. Buugani wuxuu ka hadlayaa sidaan siga dayn lahayn magaramasaa bahasha la yidhaahdo diyaanada baxnaanaku ama kiimikada waa sawirka ee aan u marsan lahayn guruubtii cisburkii iyo qasirkii iyo mataqaana lameentii iyo timirtii. Haladayga aabo, adigoon hamuun tiran ayaad hiibsa hiibsaha hiin loo jarmaado hurmanti iyo xalaal dhididkaaga hooraa heerkaas ku gaarno weligeen libhiibsiga hal ayaanna qeybkeen kama aanan hoosen. Ciddaan hadlay waxa weyaan wada cidka waxa weyaan kelima inta aadan hoolmine hilbihii iyo dhirkaagay xaragada ishaysteen heemaalka qurux iyo hanaan baa lahaydo haydadaadi beri iyo aab halaalacdaadii waayahaa hareeyo horusocoshadeennaad halis aad u mudato howlaheenna dunidaad wadahara u jirto haarihii ku gaara haragadi muqda fikra fiican ee dadku ay ku qancaan inay markala hogaamiyaan. Haddiise fikir maysan usan jirin, aqoon aysan jirin, meediyaha aan leenahay oo dhalinyaradu ay hogaamiyaan ugu badan yihiin uusan samayn ra'yi fikir uusan samayn ma imaan karto. Marka hubka dhigistii brofesorka uu kaadayay dowladnimadii aragnimo imaanayso saas daadeed marka waxaan nihi qaybta quwad waxaan u baahanahay fikir asal u noqon doontaa waxay tahay waxaan u baahannahay horta dadku wax hogaaminaya inay noqdaan dad aqoon leh. Aqoontu ma ahan bhd baan wataa, aqoontu ma ahan master baan qaatay, jaamacad hiblayaan ka mid ma ahan, laakiin aqoontu waa culture wey, waa thaqaafad qofka ku aasan oo ka celinaysa waxa uusan aaminsanayn inuu laamis ku qaato. Dhanka kale, qaar ka mid ah aqoonyahanadii iyo qoraayaashii madashan ku sugnaa ayaa dood adag ka yeeshay saameynta dhaqan dhaqaale ee dowladaha carabtu ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waa runtii waa xidhiidh aad u baaxad leh, waana xidhiidh weyn, taasoo ay keenayso taariikh ahaan maadaama wax fara badan wadaagno oo carabta waxaynu nahay xigto wax badan baa inaga dhexeeya, hadday diin noqoto, hadday noqoto aqoon ay noqoto, oo carabtu waxay ka mid tahay meelihii ugu fara badnaayeenu culunta diiniga u doonan jirnay. Waxaa aaminsanayaa Sheikh Cabdillaahi inuu rafeeyo siyaasadda iyo nolosheena hadda muxuu saameyn ku leeyahay, maxaa salbiyaada, maxaa ijaabiyaada. Culture iyo thaqaafo iyo dhaqan iyo xataa juqraafi, yacni geopolitical, in ka dhexeeya oo mar walba inay saameynayo baa jira. Waana qadar, waa qadar inaan isku qorannahay carabta inaan isdhex galno oo aan isku dhex jirno. Mar walbana waxa waaye bulshooyin isi saameeya ayaan waxa waaye noqonayna ahaan doonaana, laakiin waxaa mar walba waxa waaye xusid mudan in xiriirkaas geopoliticalka waxa waaye oo jira ay mar walba ay laga maarmaan ahay dowlad waxa waaye maamusha oo waxa waaye isu miisaanta waxa waaye kurasta iyo khataraha waxa waaye inoo ka imaan kara xiriirka waxa waaye bulsho ee ka dhexeeya carabta. Maalinta berita ah ayay soo gabagaboobaysaa carwada buugaagta Garowe, iyadoo dood iyo falanqeyn ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada la isku dhaafsanayo. Jaafar Macalin Maxamed, Warbaahinta Dowladda Puntland, Garowe.